Soomaaliland ayaa yeelanay 33 sanadood kadib ciidamada cirka, kuwaasi oo ay haatan gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Toddobaadkan ayaa ahayd markii ay ka soo qalin jabiyeen dugsiyada tababarka ee waddankaasi ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku biiraya. Militariga Soomaaliland ee difaacaya suhdimaha iyo nabadgelyada dalka. Ciidamada cirka ayaa ahaa boos muhiim oo bannaan iyo kaalin ay Soomaaliland u baahan tahay, maadaama uu muran siyaasi u kala dhexeeyo dhinaca hawada maamulkeeda waddanka Soomaaliya. Haddaba waa imisa tiradoodu ciidamada cirka ee haatan tababarkooda gacanta lagu hayo? Ma heli doonaase diyaaradaha iyo saanadii ay kaga shaqayn lahaayeen nabadgelyada cirka Soomaaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Guutooyin ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliland oo guuraya ayaa toddobaadkii ugu dambeysay kasoo qalin jabiyey dugsiyada tababarka ee waddanka Itoobiya oo ay ku soo dhammaysteen Carbis iyo Laydis. Ilo wareedyadu halka ay sheegayaan in kumanaan kalena ay kasoo bixi doonaan toddobaadada fooda ay nagu soo haya, kuwaasi oo dhammaantood ku biiri doona militariga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xogo dheeraad ah oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya inay Addis Ababa haatan gacanta ku haysa dhismaha ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 33 sanadood kadib, iyadoo inta ay jirtay aan yeelanin ciidamada cirka. Yeelashada cududdan ayaa soo kordhinaysa iska caabin kale oo ay Soomaaliland kala hortago, cid kasta oo ku muransan madax bannaanideeda iyo inay nabad ku naanloodaan shacabkeedu. Ciidankan oo tiradiisu badan tahay ayaa ilo wareedyadu waxay intaasi ku darayaan in si tayaysan loo tababari doono, sidoo oo kalena lagu qalabayn doono agabkii ay kaga shaqayn lahaayeen cirka Soomaaliland. Dhowaanna madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliland yeelanayso diyaarado kala duwan oo magaceeda ku duulaya, kuwaasi oo isugu jira kuwa nabadgelyada iyo sugista xuduudaha ka qayb qaata iyo kuwo rakaabka. Qorshahaasi oo la dardargelinayo ayaa waxa barbar socda dhismaha ciidamada cirka oo iyaduna haatan baahi weyn loo qabo. Dowladda Itoobiya ayaa laban laabtay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliland iyo saanadii ay ku taageeri jirtay, tan iyo intii ay Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi wada galeen heshiiska isafgarad bishii 1-2024. Inkastoo heshiiskaasi aan weli mid rasmiya loo bedelin, waxaase jiray iskaashi ciidan oo ay labada waddan yeesheen, kuwaasi oo ay taliyayaasha militarigu kala saxeexdeen. Heshiiskaasi ayaa u muuqda inuu hana qaaday, maadaama oo ay Addis Ababa haatan soo saartay cutubyadii iyo guutooyinkii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka militariga, haatanna ay gacanta ku hayso ciidamada cirka oo ay Soomaaliland yeelanayso 33 sanadood kadib. Tayeynta ciidamada kala duwan ee ilaaliya suhdimaha Soomaaliland ayaa noqonaya tallaabo hore loo qaaday, taasi oo wax badan ka bedelaysa nabadgelyada iyo xasiloonida geeska Afrika. Dhinaca kale, waxay noqonaysaa war dhiirigelin iyo ku diirsi u ah shacabka Soomaaliland, maadaama oo cududda ciidanku ay tahay waxa keliya ee geeska lagu kala horreeyo. Dowladda Itoobiya ayaa haatan garab xoogan siinaysa Soomaaliland, iyadoo dhisaysa awoodda ciidan ee ay yeelanayso, taasi oo ay iskaga difaaci karto cadow kasta oo soo weerara kana xun midnimadeeda iyo wadajirkeeda, iyo inuu geeska ka taagnaado calanka tawxiidka ee Soomaaliland. Dhismaha ciidamada cirka iyo yeelashada saanadii ay ku shaqayn lahaayeen ayaa horumar weyn u noqonaysa Soomaaliland 33 sanadood kadib. Tani ayaa ahayd arrinta keliya ee ay dheer tahay Soomaaliya oo ku muransan madax bannaanida Soomaaliland, balse waxa ay noqonaysaa shuruud cusub oo ay buuxisay iyo gaashaan ay u yeelatay duulaamada kaga imanaya waddanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa cutubyadii ugu horreeyay inay toddobaadada fooda ay nagu soo haya kasoo qalin jabiyaan dugsiyada tababarka ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo munaasibad ballaaran loogu samayn doono gudaha Soomaaliland, taasi oo ay ku bilaabi doonaan howlgalladooda hawada Soomaaliland.